waa gartay hadda xagee joogtaa hadda waxaan ku xirnaa wadanka Mareykanka wadanka gobolka New Hampshire New England meeqa sano xiran tahay waa xiranahay 12 sano xiranahay waa gartay marka maxay tahay faldambiyeedka lagu heesto oo aad xariga ku mutaysatay aniga niyo anaa wadanka Soomaaliya anaa ka shaqaysanaa xeebaha Soomaaliya ka shaqaysanaa ayaa xeebaha Soomaaliya ciidan Mareykanka ka qabteen waa gartay waxay ka qabteen xeebaha Soomaaliya dhinaca Kismaayo xaggeeda anaa ka shaqaysanaa marka dagaal ay qaadan doonayeen qafay iyo dad waxa tiin oo burcadeeda wadanka ay ugu soo xawileen anoo soo qaadeen waa gartay waxaan ay qabteen 2010 bishii aabta eebo kowdeedii waa gartay wadanka Mareykanka la keenay wadanka Virginia gobolka Virginia 2010 bishii maasho 2010 waa la xukumay waa gartay meeqa sano lagugu xukumay waa la waa ku xadidan waxaan geystay iyo midna waxay ku qabteen iyo waxaan geystay midna ma jirto waa gartay marka maxkamadda maxay soo saartay oo xukunka maxay soo saartay maxkamadda amarkana la geeyay nimadii looyaray noo qabtay looyarad afku ma noqon luqadna ingiriiska ma noqon dad Soomaaliye imtixaan tusmay noo keenay dad Soomaaliye la xataa waxyaabay ku hadlayay iyo qaabkii hadlayay midna ma la fahanteen waa ku wararsanayaan waa gartay marka yaa kugu ehliya adiga oo hadda xabsiga kugu xiran ani kaliya ahay waxaa ahayn shan in ahayn aniga iyo afar kale oo lila qabtay labo wiil oo ila socodsa doon yara weyna oo ku shaqaysanaynay labo kalena ayagana mqaala doon kale wateen weyn ay ku shaqaysanayeen ani waxay qabteen habidnimo ay qabteen oo 12 habidnimo anoo mqaala badda mqaala ka shaqaysanarno oo iska daadarno labo kalena waxay qabteen subaxii lix saaca maalmeed qabteen waxaan isku halgeeyeen waxay dhahdeen gibiga waxaa tiiray burcadbadeed waa gartay marka hadda raggii kale saaxiibadaada ahaa doonta wada saarneedeen xaggee hadda ku sugan yihiin gobolo kale ku xiran yihiin aniga keliya waan ku xiranahay wax Soomaaliya lama joogaan raggan waa socona waana la kala tuuray midba gobol ay geeyeen dee wadankaana niyo dhibaata amtaanaga haysto wadanaha u dhalan ku xiranahay This call is from a federal prison. Wadanka xasidana waa kooxa loo kala degan yahay qarna koox ma haysano wada shii ku xiranahay 12 sano xiranahay wadankeena ma qana dadka anaga inta eedkan oo nagu soo qeyray ee wada shii aan ku xiranahay waa gartay marka hadda xabsiga dad Soomaali ah ma kugu soo boqdaan wax soo boqdo iyo wax iimaada ma jiraan nin deg xirana ma hayo dadka ila jooga xabsiga jooga dadka soo boqdo qaraabada imaada teelka iyo waxa loo imaanaa midna ma jiraan intaa sanana xiranahay wadankaana xasidana waa xasiya waa ganacsi waa ayaan ugu haystaa waxa dambaan geysana midna ma jiraan waa gartay marka dibaan lahay lagu soo ogeyn ehelkaaga ma la xiriirtaa ehelkii markaa fursad helo oo ikhtiyaar inta badan ikhtiyaar mali oo markii hal saac ama laba saac la soo daayay aan dadka la ilaa ayna barwarowa warhooyo oo inmeegii imtixaan intaas oo ma arag markaa marna umka traffic awada waa xun tahay marna lama hadlo oo xilliga hawada xun markii umka waa ku dhibanaa telefoonka ma la ogol yahay xabsiga dhexdiisa telefoonku waa mid saaxiib imtixaan saaxiibisa oo maxabiisa la siiyo shay toban daqiiqo la siiyaa inta ka badan imtixaan oo aniga hadda alafii hadda fayda ku jiray inta dad badan codsada waxaa nin dad badan baan la hadlaa waa gartay marka xabsiga hadda aad ku xiran tahay bal ka waran xaaladda ka dhex jirta dhanka cunnada dhanka caafimaadka daryeelkiisa waa sidee waa gartay hadda marka muddo 12 sannadood ayaad xiran tahay xabsi daa'inna waa lagugu xukumay
marka maxaad rajaynaysaa? Rajaynayaa aniga in maasha Allah aniga markaan cusub ahaa wadankayga maalidiibo wadanka uma dhalan weeriga dowladda ma marna shaqo ka soo wadanka Soomaaliya dowlad Soomaaliya ee maanta wadankayga dowlad yeeshay madaxweena Soomaaliya Xasan Sheekh dowladaha Soomaaliya Hamza Abshir Haruse iyo wasiir arrimaha dibadda ina arrimaha annaga noo doodaan oo wadankaasi u soo celinayo falgal galaan inta asaanay waxaan lahayn 32 qof oo aanan 32 qof dhamaan ma Soomaali ba waa Soomaali waa Soomaali dibi Soomaali ka wadaysana hal xabsi miyad ku wad xirantiin bay waxaan ku xirannaa xabsi kala duwan gobollo kala duwan aan ku xirannaa mid xabsi ku xirannaa inta ba xabsi daayna lagu xukumay qaar xabsi lagu xukumay qaar lagu ma xukumay oo dambi go'a xaqtiyada barabada noqotay xaqtiyada dambi go'a niga dhiba aniga waxaan maxaa dhimo ku qortaa waxaan subiyay waxa weeyday midna ma jira waxaan subiyay ma jira maxaa dhimo ku qortaa ma maafkiya isku dilay ma waxaan dhisay geesana subiyaa aan ka qortaa noo aad u maasanta hal mar magacaaga nagu celi magacaygu waxa la yahay Cabdulla Diir Raage waxaan roshay gobol Burguduud waxaan ku dhashay waxaan ku baaray meel xamar dadkii xamar ba degan yihiin ee qocaal ilaa Qasmareeb ee walaal Soomaan doonaa dowlad Soomaaliye ee noo doodo Cabdulla Diir Soomaan Cabdulla Diir Raage Cabdulla Diir Raage ah okay saaxiib Allah idin la garab galo sawirkaaga mar seen gooli kara iyo masuulkiyeeni oo waxa laga yaabaa in dad badan aan faanaal hadlaya hadii ku soo gaaci karaan dis ku soo gaaci karaan ambaara hadari maraa masuulka ku soo dirmaayso oo boosta wadanka Soomaaliya wadankan waxa uu soo dirmaayso qad taleefanka dadka ka xiriir ma aan iyo masuulaha dirka dadka ma jiro ah haye saaxiibkay insha Allah haye haye intaan waxaan qaban karnaa qabaneyna hadii la yiraado dowladda Soomaaliya waxa ka cabsaa in ay noo gurmato waxaan dowlad Soomaaliya ku xirantii wadankeena la wareego hadii xariiqan mutaasna wadankeena qul xiro hadaan mutaasna wadankeena xurmaan ku marno qalmo wax this call is from a federal prison balade ala maanta wariya wadanka jiheen noo doodi oo codka madaxweynaha Soomaaliya wasaaraha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee shacabka Soomaaliya aqoonyahanada Soomaaliya ummada Soomaaliyeed oo wadanka meel kale jooga in arrintan la galaan in nooga hadlaan sidii degay arrintan ugaana cabsanaa hayo walaal hayo insha Allah